maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsiga Sultan Maxamed Al-Fatix ee magaalada Booramo oo ka mid ah dugsiyada loogu jecel yahay magaalada Booramo isla markaana ugu tayada fiican dhanka waxbarashada ayaa waxay maanta maamulka dugsigaasi ay bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyeen inay bixin doonaan deeq waxbarasho oo gaadhaysa ilaa 100 arday. iyagoona gudaha dugsigaasi maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay u mahadceliyeen hay'adda Xigma Foundation oo bixinaysa deeqdani waxbarasho lacagteeda. waxayna bulshada kala duwan ee magaalada Booramo maanta ugu baaqeen inay bilaabmatay diiwaangelinta iyo qaadashada ardayda cusub ee ka mid noqon doona dugsigaasi ee deeqdaasi waxbarasho bilaashka lagu siin doono, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka wada faa'iidaystaan deeqahaasi waxbarasho. The main objective of this conference, or the main objective of this conference actually, is we want to announce the 2018 scholarship that the school will be providing to students. Our directors, Hikma Foundation, they believe in the hadith of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in a hadith says, وَمَنْ سَلَكَ تَرِيكًا يَلْتَمِسُ بِهِ عِلْمًا سَهَلَ اللَّهُ لَهُ تَرِيكًا فِي الْجَنَّةِ. So this is the objective. The directors of this school, they believe in that hadith. So as Hikma Foundation this year, they've decided to give 50 scholarship to students who will be joining us in this school. The 50 scholarships will be distributed as follows. That is, in Form 1, we are going to have 25 positions. In Form 2, we are going to have 5. In Form 3, we are going to have 5 again. Iyada lahayd xigma ayaa maanta waxay keentay in iskuulkan loo keeno arday scholarship oo qaato dugsigan Sultan Maxamed Al-Fatix maanta 100 arday oo degan dheri ah oo scholarship ah oo laga bixinayo lacagta. 100 ka arday imtixaan baa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay nagaarsiiyo. Maanta ay bilaabanayaan xayeysiinta iyo barnaamijkeedu. 100 ka arday waxay ka kooban yihiin 25 arday waa Form 1, kuwa imika soo baxay waxaa laga qaadi doonaa imtixaan. 5 arday waa Form 2, 5 ardayna waa Form 3, 15 ardayna waa Form 4. dhammaantood waxaanu ku qaadanaynaa wada saxa oo imtixaanan ka qaadno. waxaa laga qaadayaa qolo waliba waxay soo dhigatay ayaa laga qaadayaa imtixaan. alxamdulilaah, waxaan maanta markaa iclaaminaynaa iskuulkan Maxamed Sultan Al-Fatix ee loo yaqaano iskuulka Turkiga maanta inuu qaadanayo sanadkani bisha Oktoobar bilowgeeda 100 arday oo secondary oo scholarship oo lacagta laga dhaafayo oo iskuulka ku dhigan doona muddo dheer intay ka hadhayba ee ay qoladaasi u wadayso. waayo waxa laga soo qaaday scholarshipkan meel meeshaas intay u wadayso waxaa 2 sano ay noqon kartaa, 3 sano ay noqon kartaa, 4 sano bay noqon kartaa haday doonto. laakiin ugu yaraan 2 sano horta waan hubaa inay wadayso. wixii ka dambeeyana waxaa sii rajaynaya inay sii wadi doonto oo ay sii socon doonaan oo ay ku dhammaysan doonaan dhammaantoodba, kuwa foonka ilaa foonfoorkooda. shirka jaraa'idkaas aanu qabanay waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa deeqda waxbarasho ee iskuulka loo fidiyey. waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome, ha ku soo dhawaadaan ardayda reer Booramo, ha ka faa'iidaystaan imtixaankaasi. shuruudaha uu leeyahay haddaan in yar ku noqdo waxaa ka mid ah qolooyinka foowanka kow waxaa laga rabaa inuu ardaygu soo galay national examinationkii dhibciyiisuna ay ka sarreeyaan 400. laba, inuu yahay arday akhlaaqiyan dhisan. saddex, inuu imtixaanada ku guuleysto. qolada fanfoorka haddaan u galno waxaan ka qaadi doonaa imtixaan aad standard u ah oo isugu jira saynisyadii iyo xisaab iyo english. fanfoorka waxaa laga rabaa in dhibcaha ardayga ay Form 3 uu haystay uu ku jiro 10 arday ee ugu sarreeyey iskuulka uu ka imanayo. dhammaan deeqda waxbarasho ee bilaashka ee Booramo waxaan ugu bishaaraynaynaa muddo yaro muddo kooban bay soconaysaa. maanta bilaabantay, khamiistana way dhammaanaysaa. deadline-ku waa 4 galabnimo ee maalinta khamiista ah. maanta, salaasa, arbacada iyo khamiista horey ha loo soo xireeyo, horey applicationiska loo soo xireeyo, horey ha la isku diiwaangeliyo. arday kasta u qalma shuruudahaana ka soo baxaya deeqda waxbarashana ha laga faa'iidaysto. diiwaangelintu waxay ka socotaa dugsiga Sultan Maxamed Al-Fatix oo ku yaalla waqooyiga magaalada iyo xafiiska uu ku leeyahay macadka culum ee ku yaalla kaalinta keele kasoo horjeedkeega. labada goobodba la iska diiwaangelinayaa horey ha loo gaadho deeqda waxbarashana ha laga faa'iidaysto.